السلام عليكم أصحابتي يوتيوب كاديات باني السلام وعرت محمد صلى الله عليه فيديو عصب سو وقت بس وكين دميسي وقت يبضان محمد صلى الله عليه إلا حال أسبوع الله أسبوع مدام عشق دي قبرنا إلي حاولو في قبرنا هين حتى سوان صلى الله عليه حتى واحد نيدون ودا فيديو ما انتا آه انتو ينك تشين كلام تلقري لعنا حتى كون ما صلى الله عليه حتى واحد تسوي أو حوقها cuntooyinka jiimka loogu talagalay way dad badan waxa ka qaldan cuntooyinka jiimka loogu talagalay marka cuntooyinka jiimka loogu talagalay waa kuwan arkan damaan idii soo dhigaya waa cuntooyinka ma cuntooyinka jiimka loogu talagalay cuntooyinka jiimka loogu talagalay cuntooyinka marka dadka qaar waxay soo weydiinayaan saddex waqti oo kaliya cunaa saddex waqti ولكن أنت تقول صدق وقت ما عرفوا لكن سهذا دون الصو إن الهدف كا كاميرا ده الصو إن الثورة الصو عطوا إن السبدر كانت السبدر ما كانت كان الصو السبدر وحفظ ما السبدر ما كان إن كانت ربطه وحفظ ما السبدر ما كان هو إن أنت لو بدي الصو وإن المحل هيد سبورت كان بدي الصو سيد السبدر سو كانت لكن واحد صمينا يا تصالحان تطبع كورنا يصدق سعادات أفر سعادات بنشيم تدش شو جا أوكي صدق سعادات أفر سعادات واحد صمينا صار waxaad ku sameysay la yaabo afar mashiin ama saddex mashiin oo kaliya inaad exercise ku sameysay intaas inay isku ay baa yar shan iyo afar daqiiqo ama kusan daqiiqo inta kale jiimta dhexdeeda iska fadhiiso iska sheekeynaysay ama telefoon ismaalaysay ama aad iska sheekeynaysay ama hawl kale aad ku mashquulsanayd oo waqtigaad ku lumisay marka waxa kugu filan jiimta waa hal saac oo kaliya sameyso dadka qaar baa qornaya okay hurdada ayuu yar hurdada baa seexdaa hadda waqti baan haystaa hadhow baan bilaabayaa maxaa waxyaabahaas oo naftaada been ha u sheegin hadday waxaan daacad ka tahay inaad jirkaaga dhisto oo cargo antay oo ka mid ah dalin karta marka wixii waa inaad cargo nadaan maxaa hayd marka cuntooyinkaas maanta ni soo diyaariyo cuntooyinkaas jiim tooy isticmaal oo cuntooyinka jiim tooy sala galayaan waa hadda doonaysaa inaad miisaan kordhin aboodo hadaa rabto laakiin miisaan dhimid inaad rabto committee ga hoos soo qor cuntooyinka cun lahayd iyo balanka jiimka uu samayn lahayd intaba waxaan kugu soo qor doonaa instagramkayga instagramkayga halkan hoos aan soo dhigayaa waa arsan maxamed weeyaan Instagramkayga soo raac Instagramkayga ugu soo qor dadka inta badan Instagramkayga iga soo xirnaa su'aalaha inta badan iga soo wadiyaan YouTubekayga inta badan su'aalaha ugu yihiin marka Instagramkayga iga soo wadi su'aalaha ana marka maxay si privada kugu soo qori doonaa cuntooyinka aad cunin lahayd iyo exercise ka sameyn lahayd marka waxaan leeyahay videogaas maanta idin soo diyaariyay videogaas iyo videogana wixii waxaan leeyahay kanaalka hadana subscribe san like san comment igana hoos soo qor waa fiido ga fiido gana wax yar